بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. وحسك سند كدب لو سميي بقول المواطنين الصومالية oo ku dhintay qarxii soo be ka dhacay 14kii October maanta oo kale. Maanta maaha maalintii halkan dhigu qubanayay ama dhismooyin ay u burbursan yihiin, waa samaalin la xusuusanayo xasuuqii halkan ka dhacay sanadkii hore. Mas'uuliyiin ugu sareeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Qeere ayaa ka soo qayb galay xuskan oo ka dhacay isgooyska Soobe, waxana uu tilmaamay in xukuumadiisa waxbarasho lacag la'aan ay siinayso caruurtii ay ka tageen waalidiintii ku dhintay qarxii Soobe ka dhacay. Dhammaan caruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii ahayd. Waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in caruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin caruurta kale. Dhallinyarada caasimadda iyo qaar ka mid ah kuwa ka yimid gobollada dalka oo xuskan ka qayb galay ayaan la hadlay. Aan waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka timid Gaalkacyo, halkaana waxaa u imaaday inaan ka qayb galo xuskaani. Meel walba oo anaga gobol iyo tuulo oo midu ku taalana waan ka dhignay. Haddeertaana waxaan aad u Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay, inta hadda jirna inuu Ilaahay caafiyo. Soomaaliya ayaa mid la hilmaamin in la istaakuleeyo shalay haddoo dhib dhacay maanta inuu Ilaahay. Haddeertaana anaga saameynta uu nagu dambeeyaa dadkii shalay dhibka uu gaaray, anagu ilaa haddeertaana waa la daqneynaa, waana garab taaganahay, waan caawinaynaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay mayad adeegaan, ay ka qaadaan dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran, kadibna ay qabsadaan hoolahooda inta dhimatayna Allah u naxariisto. Maxamed Yaxye Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.